يلو kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan idil ahaantiin ba meel walba aad daafaha dunida naga daawanaysaan ku soo dhawaada Oromia Media Network daawadayaal qodobada aanu maanta barnaamijkeena ku falanqeynayno xaaladda guud ee deegaanka Somali State halka ay marayso maanta barnaamijkaas ayaan guud ahaan waxaan ku eegayna qodobadeena maanta ee sida aan hadii sheegay xaaladda guud iyo mid gaar ahaaneed ee deegaanka Somali State halka ay marayso maanta ayaanu falanqeynayna barnaamijkaana waxa idin falanqeynaya rag khubara oo aan isleeyahay ee arintaasi si way la soo sibu wanaagsan bay la socdaan oo ka soo jeeda deegaankaasi saddexdooda waxay kala yihiin martida maanta barnaamijkeena nagala qayb galaysa halkan diyaar idinkugu ahaa inay arintaasi idin kala dhigdhigaan xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka waqtiyadan ugu dambeeya ama maalmahan ama shalay ama maanta sida aad la socotaan aan filayo dhammaantiin aad wada garanaysaan Sheekh Xorseed Nuux oo degan dalka Mareykanka waxaa kale barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya Maxamed Ciise oo isagana degan dalka Mareykanka oo ka soo jeeda deegaankaasi sidoo kale barnaamijkeena waxaa maanta marti nooga ahaa Maxamed Sheekh Cumar oo isagana ururka Israa'iil madax ka ahaan jiray oo degan dalka Mareykanka saddexdoona ka soo jeedaan deegaanka Somali State ayaa maanta waxaa halkan diyaar idinkugu yihiin xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka wax ka socdo iyo wixii cusub ee ku soo kordhay ayaa diyaar idinkugu yihiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin martiyaasheena sida quruxda badan aad nagala ka soo qayb gasheen barnaamijka waxa kale aad iyo aad aan mahad ugu celinayaa aan u jeedinayaa daawadayaasheena sida quruxda badan aad nala socotaan barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Daahir Mudiir dhanka farsamadana waxaa naga caawinayaa Mahdi ku soo dhawaada martideeda dhammaantiinaba Oromia Media Network adawna iminka barnaamijkeena ayaan si rasmi aan gudagalaynaa bal ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan aan siiyo su'aashayda ama su'aasha ugu horreysa aan jeclahay inaan ku bilaabo fadiilatu sheekh sheekh Xorseed bal waxaad nooga warantaa sida aan la socono deegaanka Somali State ayaanu maanta falanqeynaynaa umuraheeda iyo arrimaheeda halka ay marayso sida aan la socono deegaanka waxaa ka dhacay isbeddel ayaa ka dhacay runtii isbeddelkaasi caalamka iyo Ethiopia iyo meelo badan loo mahadceliyey in si qurux badan ay wax u socdaan bal xaaladdaasi weli ma sida quruxda badan ay ku bilaabatay miyay ku socotaa mise waxaa jira wax caqabad oo ku noqday isbeddelkaasi sida uu hore u dhaqaaqi lahaa xaaladdu wuxuu ku sugan yahay bal dadweynaha ku daawanayay u iftiimay wax ka socda deegaanka shalay maanta بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وبعد مدن الظاهر يا بهذا او ام ان وما هتسنتين هاوش قيم كذو مد مر البو هيسان ان waxaan u maleynayaa in sheekh Xorseed qadka uu xagga cilada farsamada u galay bal su'aashaas waxa ku siinayaa maxamed sheekh uu soo laabtay ayaan filayaa daawadayaasheena waxaan leeyahay awalan waxaynu ognahay isbeddelkeena intaynan ka hadal waxaa gobolka ka jiray nidaam nidaamkaasi wuxuu ku sifaysnaa waynu wada ogeyn wuxuu ahaa runtii nidaam sheeko iyo shaahitoon aan lagu arag lagu maqal waxyaabaha uu kulansaday oo dhan waxaa intaa dheer wuxuu ahaa nidaam burburiyey dhammaan ahdaaftii diinta islaamku ay beegsanaysay ee loo soo dejiyey hadday noqon lahayd ilaalinta nafta qofka hadday noqon lahayd ilaalinta cirdiga qofka hadday noqon lahayd ilaalinta maalka qofka akhlaaqda qofka cadaaladda dhammaan nidaam ku tuntay buu ahaa iyadoo isaa tahay yaa ilaahi fadligii ummadda ilaahi wuxuu u keenay marka nidaam aanu aragnay muddadii yarayd uu jiray waxa uu keenay waxaynu aragnay dhammaan dowladihii deeq bixiyaasha ilaahi baa deeqda bixiyay oo gobolka wada yimid waxaanu aragnay nidaam dhallinyaro waddankii ku dhalatay aqoon-yahanna shahaadooyinka ugu sarreeya wata lagu soo xulay waxaanu aragnay nidaam dadkii shalay labada dhinac kala ahaa jabhadda onelf hadday noqoto iyo ciidankii liyo booliisku ay maanta shaaha wada cabayaan waxaan aragnay nidaam intuu dhaafay gobolka xitaa beelihii kale soomaaliyeed ma aragtay muslimiinta ahaa ay aafadu dhex dhigtay ugu yeedhay gobolka walaalnimo dhex dhigay oo waan ogeyn guulihii laga soo hooyay alxamdulilaahi dhinacyada maaragtay duleedka la ascaaray dagaaladii ka dhacay waxaan aragnay nidaam xitaa dadkii walaalihii soomaaliyeed ee dhanka somalilan joogay u yeedhay oo wax dambe oo dhiba inaana iman ummaddu intaa markii aragtay marka yaa sideedaba waxaa iska jira ashkhaas
زحمدة إيو دباتوين كي لغسو تغي حداني أرق أن النولان كرين آدموهنا مر البساء وأسمي سيهين إلا واقر رسولك صلى الله عليه وسلم نويتر عندد نوعاسا حداني بلشدو ما أنت وحي أرقتي أما معلمي هاد أودن بيي أما إنتو نظام كان جريبة أشخاص كده حلو منيسا حداني نقطو لنك فدرالك إيا حداني نقطو لنك اللوكالك ديغانك أهبا oo nidaamkii mar walba jalaafo ku haysa waxaan ognahay si isdaba jooga in loola hadlo si walba wax loogu sheegay marka maanta bulshadu waxay arkaysaa dad doonaya bulshadii markay ku soo noqotay wadankoodii oo barwaaqadan iyo nabadan iyo walaalnimadan waxaan aragtay ashkhaas markoodii horena ka tirsanaa nidaamkii hore bal ee ka ahaa horseed iyo horjoogayaal iyo hoggaamiyaal ka ahaa burburkii iyo akhlaaq xumadii iyo dilkii iyo kufsigii iyo isku dirkii بل arintii la dhexdhigay qadiyada ee la dhexdhigay mujtamaaca oromada iyo Soomaalida dadkii mas'uulka ka ahayn maanta soo noqdeen oo ay rabaan inay afgambiyaan xisbiga oo ay rabaan inay bulshadii mar labaad isku diraan oo ay rabaan nidaamkii dulmiga ee mugdiga in lagu noqdo taas way mid hadda aanu la noolahay ee meeshan u nimid inaan qaadabo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Sheikh Horseed ee Maxamed Ciiso waad maqleysay Sheikh Horseed sida uu wax u dhigay wuxuu yiri isbeddelka deegaanka si fiican buu ka hana qaaday dawladdana intay dhalatay wax badan bay qabatay laakiin waxaa jirta caqabad iyo shakhsiyaad gaar ah ee doonayaan isbeddelkan inay fashiliyaan ama afgambiyaan noo faafay dadka ku daawanayay maxay tahay yani mugdiga uu ama shakiga uu muujinayo Sheikh Horseed adigu arintaas sideed u aragtaa daahir waad mahadsantahay adiga iyo bahda oo aman waxaan iyagana salaamayaa akhyaarta martida ay gula jirta saaxiibkay maxamed shaah umar iyo sheekh horseed runtii waa inta uu horseed sheegay daahir oo adiguna dadka isbeddel doonka iyo aaladda isbeddel doonka kacdoonka Itoobiya oo dhan iyo deegaanka Soomaalida kan ka curtayba dul joogay xogogaalka uu aabadahay een isbeddelkan kacdoonka shacabka ku yimid een una nasiibka uu helay ninkii isagu hormuudka u ahaa mudane Mustafa Umar oo hormuud u ahaa kacdoonka inuu madaxweyne keerta kar ah oo uu noqdo oo dadkan u manage gareeya xilliga kala guurka ah ayaa meeshii yimid meesha uu yimid waxa ahayd waad ogeyd meel waxa ahayd qashin qub ah ember ah zero ayuu kasoo bilaabay miracle sida mucjisada noqotay deegaamadii kale oo dhan ee Itoobiya deegaanka ugu xasiloon inuu maanta noqday waad ogtahay oo xitaa deegaanka dariska ee Oromia waxa ka jira waad aragtay ninkii nooca ahaa 5-4 bilood ee guurguuranayo waxaa jira dad nidaamkii hore ka haray oo gacanta midig ahaa oo dadka xiran ee nidaamkii hore laga xiray ee dambiyada u xiran ama inta cararay ka soo hadhay oo 5-4 biloodba uu isagu u samreeyay uu dhahayay war hormuud ogolaada in hore loo tallaabsado iyaguna 24 hours waxay ka shaqeynayeen jallaafeynuun maalin walba sidii wax lagu dhici lahaa sidii madaxweynaha loo mataqaana jallaafeyn lahaa sidii meelo kale iyo dad kale wixii TPLF loogu shaqeyn jiray in haddana ay isku dayaan nidaamyadii nooca ahaa lacag kasta laaluush kasta iyagoo bixinaya inay sidaa ku shaqeeyaan ugu dambeyn last couple weeks dardar cusub bay soo geliyeen raggii qaxay inay xitaa dib u soo noqdaan adisaba iyo ilaa turkiga dadkii gaaray inay dib u soo noqdaan inay lacagihii dib u soo geliyaan dadkii aad ogeyd ummada soomaaliyeed ee Somali state dhibaatada aragtay ku samaysay waxay geed dheer iyo geed gaababa u fuuleen inay madaxweynahan cusub ay jallaafeeyaan qol madowna ay damcaan suuq madow sida bangiyada loo raabgaraynayo wadanta Itoobiya waxa ka wada socdo dhan in hadcad ummada maanta jaaniska haysata ee fursada haysata ee caalamku ugu qiray dowladaha dariska ugu qoray shirkii BRDF ugu dambeeyay loogu qiray inuu Somali state maanta yahay ka ugu xasiloon in dib loo celiyo hankoodii oo rajada kaliya maanta Soomaalida u ifaysa iyagoo target gareynaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa shaqada sida fiican u wada ayaa mataqaana ay muamaradii ugu weyneyd sameeyeen questionku markaa waxa weeyaan dadkani mar dowladii dhexay hoos gelayaan mar caasimadii Addis Ababa hoos gelayaan mar dowladdii deegaanka ayay ku dhex dhuumanayeen intii horena waa la arkay laakiin maanta iyo ilaa shalay weekan unbay kor u soo baxeen oo madaxa kor u soo qaadeen waxa markaa shacabka Soomaaliyeed maanta waa shacab soo jeeda xoogagii isbeddel doonku waa dad soo jeeda
xaaladani marna ba inaan meeshi lagu noqonay umba maanta meesha taagan waa inta waxa cusub waxa ku dari doona kulli maxamed sheekh xuseed baad dhameeyay laakiin maxamed sheekh umar baan uga baxayaa maxamed sheekh maxamed oo inay waad maqleysay maxamed sheekh umar waxa tahay runtii qof oo wax badan arrimaha deegaanka u halgamayay ee u doodaya dadka xuquuqda xuquuqda dadka dulman ee kaalin koobadna waad ku jirtay isbeddelkii ka dhacay deegaankaasi sida ay muujinayaan labada martida in dowladdani ay dadaalayso oo dadaal fiican ay hayso oo horey u socoto laakiin ay jiraan dad ay doonayaan inay dowladdaasan horey u soconin cagta ka xirayaan yani banjarinayaan doonayaan inay fashinayaan caqabad ku ah bal intaan arrimaha kale su'aalahaas aan gelin isla su'aasha raggan aa weydiiyey adigu dhankaaga ma fikrad ka duwan miyaad qabtaa mise raggan aad ku raacsan tahay maxaa ka jira deegaanka bal haddii aad wax kusoo kordhinayso بسم الله الرحمن الرحيم الآن بعدما سنتي دمانتين كل أي أنا جا هري لوما هذلا لورنجري يعني ورالك شيخ حسين باك هذلي محمد عيسى كا هذلي يعني وين وده وين وده إثبات الكني كمانو إيمانين مقرن السادوني كان شخص ياب أي وحدون يا كل يا كمانو إيمانين وكوي من دون استشعك أي كوي من دي أردبتي يعني لقيت رسالة يدولي دي هواي يتضوي لبعضن كسرنا وضن كسرح كوميتي طيب في أقوى يدو حيكون بعد قبل كنا iyo gobolka la noo jira laakiin qaybta ugu badan ee dhigti nimankaasi ay geysteen waxay ku dhacday gobolkan deegaanka Soomaalida taas baa keentay markaa shacabku inay ka hor yimaadaan oo ay u rasmaysan oo qaarkood ay dagaalamaan qaarkood ay qalinka ku dagaalamaan qaarkood ay afka ku dagaalamaan oo magaran sameeshi isbeddel markii dambe uu ka yimaaday dadku ay mahadiyeen markaas sidii sheekhu sheegay yani sheekhu wuxuu loo sheegay intii wanaagsanayd oo dhan oo dowladdan ay lahayd dowladdu hore markaa waxay lahayd in ka sheekhu ino sheegay cajiskeeda haddii dadka la soo wada daayay oo maanta dadka ay xurriyad haystaan dadka waa la xiri jiray xurriyadna maanay haysanin maanay hadli karaynin waxaanan doonaynaa waxaas aan diidanahay midna maana odhan kari jirin dad baa 1500 qof baa lagu haystay meel cidla oo u ekay magaranaysa nooc gumaysii oo kale meeshii bayax loo oran jiray tiima jirta maanta jeel ogaadeen oo kale tusaaleyaal baan ku siinayaa ayaa jiri jiray isagana oo dad caalamku ay indhaha ku wada hayeen oo sidii sidii page ay ka qortay qolada Human Rights Watch ayaa dibkii meesha ka jiray uu badnaa dibkii intii leeka hadii 4 bilood oo kaliya tahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo qadaray in uu ku jiro maanta in dib inta loo soo koco la yiraahdo ma garanayso halkii baan dib ugu noqonayna taasina lafteed wax la qaadan kara ma marka isbeddelkan ayaa ka soo horjeeda waxa ka soo horjeeda cidii 27 sano dadka soo gumaysanayay ee madaxa ka saaray kuwii network-oogii iyo shabakadkoogii baa shaqaynaya way baa doonaya inay luqta qabtaan waayo iyaga dantu waxay ugu jirtay inay xoolaha ummada qooban inay dadka isku dilaan inay qoomiyadaha isku diraan saas bay waddanka ku hoggaamin karayeen markay arkeen maanta Itoobiya inay xorriyad u soo baxday oo dadkii nin walba dantiisa uu ka fikirayo oo iyagii goorkooda kaliyata ay ku koobnaadeen ayay qaadan kari waayeen Soomaalidu waxa jiraada nin yacni hadduu ninkaa tegay dadkii ay ka raystaan dhib buu lahaa ninkaas looma darsanin waa adiga ceebtaada haddii aad meesha intaad ka tegtay lagu darsan waayo oo dadkii ku sheegsheegi waayaan yacni waxaad ahayd nin diboolaa baad ahayd oo taas ceebtaadii banaanka soo dhigaysa dowladdii ka dambeysay dadkii waxay noqotay cadceed soo baxday oo yacni dadka ay wada hadli karayaan dadkii ay tashan karayaan aanu jirin magaranaysa qof ayar la iska xidhaa xoolihii la boobaya aanay jirin wixii oo dhan markay arkeen ayay ka xumaadeen iyagiina suuqlaan baa ku dhacday oo dee banaan bay isugu taageen marka waa inay waxoogii dib isugu soo xidhxidhaan hawlde biirna ma aha oo 27 sano oo xadiga ku soo raacay yacni 4 bilood oo kaliya 6 bilood oo kaliya in lagu suuliya wax dhab yar ma laakiin significant laba inuu aragnay in waxaasi hoos ugu dhacay oo dadku dowladnimada ay la soo qabsanayeen oo hadii gobolkii aad tagtid aad ku arkaysay kumayaal qof oo markii hore ka qaxay oo dib ugu soo noqday yacni dadkii banaanka joogay haday tahay qoxootiyaasha wadamada jaarka ah oo dib ugu noqonaya dadkii dibadaha joogay oo dib ugu noqonaya yacni dadkii oo hadli karaya dadkii oo aan ka cabsanaynin in la xiro in la dilo in la qabsado waxaas oo dhan ayay doonayaan in haddana dib looga noqdo oo yacni halkii aynu ka soo guurnay aynu dib ugu noqono marka dhibtaasi way jirtaa aad baad u mahadsan tahay maxamed sheekh sheekh Xurseedow waxaan halkan ka dareemay inaad saddexdiinaba aad isku raacdeen inay dowladdu weyn doonayso in ma garantay in isbeddelkan hadda deegaanka ka dhacay ay jiraan dad doonayaan inay meeshii shalay ay ka yimaadeen ay ku celiyaan
بل شيخ رسيد وسيد على سعنا دولة دا مصطفى واحد كتمت كعدوش عبا يكتمت اسبدل كديغان كاس كده عنا والله وضعوك يا واحد ما انت عن حلقة عن كشي كرماها فواحد عارف كده الله سعنا شالي واحد هيدين ما عنك عدين كوفا ديا عنك هل دي سين اهل كينا هل كاس يوغا يا البوحي رجري ما انت ديغان كاسي مجرو عد مقرة حرية القول أما عدالة أما سنان الرماها صوتاً يجنو قادت إيو قردي صول لابتيو وحيالا عن ترينك الرماء اسبدل كديغان كاس كدا عين وهاتنا هي أداها ووينك عالم كدا نهال كاس يكون سوانا يان هرمر إيو ودن كان رنتي بلشدي إي كنستي سو مركا أيان در ماءها أدي آتهين سو مالي شالي هالك ميش أتكتي ما دي واد أكتين إتوبيا وطنكو اسبدل كدا عين وهاتن ديغان كاس ومالي دا gojeer atraadan sida aad ku tilmaanteen wax ka dhicin isbeddelka ilaahay idiin keenay inaad hana weydaan oo aad salka dhigi weydaan oo aad ka faa'ideysan weydaan ina qoladii shalay muddo 27 sano sida aad sheegteen ee maanta ee doonayso isbeddelka inay hor istaagto ee fashiliso ee halkii iyaga ay ku soo laabta dareenka shacabku muxuu yahay waa maay waajibaadka saaran shacabka si ay u dhowrsadaan ee xornimadan iyo dimuqraadiyadan iyo بدل كذا كذا محل لقبه هي شعب ما هي إن وحي لبعتني تدوسنا ومدة حسوق يدلي بهدلي أي صان نقدان أما يسكب الضيان إني صان يندر رسولك صلى الله عليه وسلم حي القفك مسلم كجد لبشر لجمو ذا قنين جد كمربع شعب كلج قنيني إن شاء الله وحنا لنا هي مرضا مرضا عيسو محيلي dadkii adoomaha ilaahay ahaa ee shalay istaagay ee dulmigan qaadan way wali way taagan yihiin adduunkana aaladahan aan ku wada hadlayna wax walba hadda inoo sahlaya in la wada xiriiro waxaan rabaa markay inaan dhiraahdo waxaan rabaa bal inaan shacabka weydiinoon dhiraahno maxay diidan yihiin iyagu ma waxay rabaan in muassasadkii shalay jiray la soo celiyo ma waxay rabaan xabsigii la xiray in dib loo furo ma waxay rabaan jabhadihii iyo nabadan hadda timid in jabhaduhuna ay dib u baxaan liyo booliskuna ay sidoodii hore ku noqdaan waxaan uga fadhinaa bal nimanka waxa ay diidan yihiin ee dhibaya maanta ee mar ay adisaba u tagayaan mar ay jigjiga u imanayaan mar dadka qurbaha jooga ay u wareerinayaan ay ula soo hadlayaan oo waliba magacyadooda waa la wada hayaa ay u leeyihiin maartay wixii waan kala tuuray inay noo sheegaan waa maxay waxa ay diidan yihiin xujada labaad waxa weeyaan daahir shalay way joogeen intooduba way joogeen inta hadda wax diidani shalay way joogtay waxayna qayb iyo hormuud ka ahaayeen nidaamkii ceebta taariikhiga ay raacday magaalada jigjigaan ka imid waddankii baan dhexmaray daahir saddex qof markaad aragto wada socota labaa la xiray laba qof markaad aragto mid baa la kufsaday ceebtaasaa waddankii taala dadkii maanta xitaa bannaanka soo istaagi lahaa ma ah marka shalay maxay uga hadli waayeen oo cabdi markuu meesha joogay taliskii hore marka uu joogay maxay u oran waayeen iscazil maxay u oran waayeen waddanka waxna laga dayay maxay u hadli waayeen dhammaantood hal xisbi bay wada ahaayeen taasay shirka ku ahaayeen waxaa ilaahay loogu mahadiyaa maanta xoolihii ay shacabka ka dhaceen in guryihii dib laga soo saaray marka daahir waa ayaan darre jirta inay isku dayaan runtii mar labaad inay soo noqdo waxaana leeyahay runtii waxaa keenay waa dulqaadka runtii madaxweyne mustafa iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda hadda jirta oo runtii saan isleenahayn ka warhayno ka shaqaynaysa bal dadkan in ma aragtay laysu keeni karo laysku hayn karo tiibay marka waxay moodeen dadku inay daqoman yihiin waxaan kusoo gabagabaynayaa daahirow bulshadu maanta way soo jeedaa dowladda ethiopiana maanta prime minister abiya iyo xukuumaddiisa waa inay ogaadaan nidaamkaas waa xagaag daawadayaasheen idinkoo naga raalli ahaa waxaan filayaa inuu sheekha oo qadka uu ka go-ay bal aan ku siiyo maxamed ciise adiga ayaan ku siinayaa may maqashaa maxamedow si fiican maxamed hadda waxaad halkan aad ka dhawaajiseen in ay jiraan dad doonaya isbedelkan inay fashiliyaan meeshii laga yimid ay ku soo celiyaan bulshada bal sida ay bulshadana daawanayso u ogaanayaan dadka doonaya isbedelkan inay fashiliyaan maw yani deegaanka wuxuu leeyahay madaxweyne ayuu leeyahay sharciga kala dambeyn ayaa jirta ma dad dowladda ka tirsan xisbiga dowlad deegaanka soomaalida ka tirsan baa dadka ay doonayaan maanta caqabada inay noqdaan mise dadkii hore ee haraagii kasoo haray abdi ile iyo heega iyo dadkii intay soo aruursadeen ayay waxay rabaan laba kacleen ama
يعني دبل جيوس يعني واح كلامي ربان برسيدة برشاد أفهمي يعني دكتي داونة يعني حالات دا لسعنين دل كان وادد عينك وحاوين داهر وان محسنتا هاي سيدة هورتا أدقو بقرتي ولا لانا كلانا قيرين وقتا هاي سومالي استيد مانتا مركا لو كومبير غريو استيد دي كلا إثوبيا كوچيري اسبدل كو كدعي إنو يهي كان مانتا وقو حاسلان سيدة اي دولاد دي حبا اي قريسو waxaa markaa jira afar taabilood madaxweynuhu dabeecadiisa iyo ku xigeenku waxay fidiyeen in si walaaltinimo ah dadkii aanan waxba wali inta aan sharciyadii iyo institutionadii wixii la soo kicinayo xoogamayna saarin dadkii dambiilayaasha ah ee jigjiga joogay oo laba ruux ama saddex ruux ka joogeen inta laba laga qaado waxaa markaa diidan nidaamkii hore dadka 72 sano dadkii la cadaabay intii la xirin mooyaane inna way carartay oo dalka dibadiisa ka baxay ilaa Turkiga iyo meelo kale lagu geeyay iyagoo lacagtu uma taqaatay inna dawladda ay nasiib u helan inay galaan intii dawladda nasiibka u heshay waxay dufays ka dhigtay dawladda nidaamkeedii iyo dawladdi dhexe waxay markaa ka shaqeynayaan 24 hours aduu marka hadda istiraado state-keeta laba laga qaadaya oo isbeddel laga qaadaya state-dada gubanaaya ama carqaladuhu ama qulqulitooyinku ka socdaaya niyadada ku soo dhacaya waxaa ku soo dhacay state ka Tigray oo kale oo nidaamkii hore dhan uu wada guuray waxa weeyaan marka state ka Soomaalida iyo madaxweynaha iyo hadda ku xigeenka caretakerka ee jabhadii keenay dagaalkii joojiyay nabadii daliyay waxan qeyr caadiga la filanay ku guuleystay lama filanaynin in mar labaad dadkii waxan sameeyay oo aan xishoonaynin ay madaxa kor u soo qaadaan waxa weeyaan laba sababood marka uma suura gelinayso madaxweynaha iyo shacabka hadda ku xigeenkiisa yimid shacabka maanta rajada ugu dambeysa hayaan weeyaan waqtigii hore ka lumay shacabku mid u diyaar ah in laga lumiyo maaha activist-yaashii iyo halgamayaashii iyo organization-nadii iyo jabhadihii dulmiga inta badan diidanana madaxweynahan iyo waqtiga kala guurka aanbay waqti siiyeen waa dad diyaar ah oo u diyaar ah inay last minute u dagaalamaan inaanan isbeddelka laga carqaladeyn habka kaliya marka isku halayn karayaan waxa weeyaan maanta waad aragtaa gobolkii state ka Tigray ayaa wax laga qaadi laayay iyagoo dawladdii federaalka caayay iyagoo dhahay waan ka baxnay waa la soo fariisin kari laayay sharciyad marka xisbi burburay oo madaxdiisi jeelka ku jiraan oo qaar ay qaxeen qaarna ay hareen oo ayna xilal haynin laba ruux oo kasoo haray inay midba meel kasoo qabtaan oo ay dhahaan Addis Ababa ku shireynaa madaxweynahan iscasil dhahayna dawladda federaalkaanu ka haysanaa taageero questionka marka waxa taagan qof kastaba maanta shacabka Soomaaliyeed ee Somali state uu kacay activist-yaashoodii way kaceen organization-yadoodii dib u kaceen madaxweynihii iyo laamihiisa iyo dawladdiisiina war cad baa laga sugayaa waxaa markaan oo kale iyagana la sugayaa guud ahaan Ethiopia iisaad xalay way ka hadashay OMN maanta waa ka hadlaysa dawladda dhexana waa laga sugayaa oo dee Abiy Ahmed laftiisa waxa kaliya lagu taageerayaa waa inuu wadada saxda ah ku socdo oo aniga iyo dawlad kale iyo cid kale xaqooga uuna dib loogu soo noqonin marka qof walba ama dawlad dhexe ha noqoto ama qoomiyad activist-yaashooda aanu dulmiga wada diidaneyn ha noqoto ama Soomaali state shacabkiisiiba ha noqdee shacabka waxa maanta u baahan yahay in loo cadeeyo inaanan loo lug qabanaynin dadkii dambiilayaasha ahaa dadkii ka haray intay iska tegi lahaayeen ay dadka u banayn lahaayeen madaxweynahan iyo ku-xigeenkiisa shaqada fiican qabanaya ee waqtiga kala guurka uu dadka ku simaya inay jalaafada laga daynin waxa intaa dheer daahiro waxaa jira ururo sida anagu hadda ka midnahay ee Maxamed Shaax Cumar uu la joogo ururo kale jabhada aad arkaysay dad han siyaasadeed lahaa ama oromiya ha ka jirto ama gobollo amxaarada ha ka jirto oo dalka kusoo laabtay intaasoo dhan iliidka dadka Soomaalidu waxay isku raaceen inaanan la iskarab yaacin inaanan madaxweynahan iyo ku-xigeenkiisa lagu shidin in waqti la siiyo ninkii markaa doonaya ama ururkii doonaya inuu tartamo marka doorashada la gaaro inuu barnaamijkiisa siyaasadeed keeno laakiin habkii hore ee gabrawaaxid iyo jeneraal TPLF ka tirsan baqol madow dadka kusoo xidhaya oo isbeddel aan loo joogin baa la qabanayaa in benbeena oo laga hadlo wax jidin inaan dib loogu noqono riwaayada la toogin ummaduna ay ku daba fayso madaxweynaha iyo ku xigeenka hoggaaminaya ee u hoggaaminaya inay ka samata bixiyaan dulmigii iyo halaagii ay ku jireen
مال إفتينانا يغو ميديسان أصاب بحيا مركا والا وحاوية سوهاشو كوباني دادكي كوعانا مالي كفايدي أمبار رابا إني سوع الشدان يغو لعاكتينا هايستا كلانقل كينا هايستا كل بميل بكودح دومانيان وحينا كودح دومانيان دولة فدرالكا إيا سومالي استيل لفت دولة ودالتي أي كودح دومانيين إلا أي لبضان ويك بناك أصاب بحان هذه هذا يا أم حسنتين محمد شيخ وادق واد مقلي سعبت هذا سيدا واحد قلدي جينا هالكاس كعد يين دتك أنا دوري ننس بدل كائن وكه أنا قادو أما سلك روك قلدي جو أما وهرجلو واد مقلي سيدا قلدي جيان صاحب هذا محمد سيدا دتك بدن شيخ جيان دتك بره مدلل باتني تدور السنة دل كان حكومي جري أما دولة الفدرال كأكو جرادن أما كوا دكان كه هذا dadka waxay leeyihiin ninkii shalay tuubo biyo wax ku cabi jiray maanta adii koob wax lagu siiyo ma yeelayo ee ninkii shalay oo maalintiiba 1 milyan oo lacag ay galeysa faa'iido ah maanta adii 17 kun oo birba ku soo galeysa ma yeelayo waxaani ma wax noocaas ba mise dad oo u arka isbeddelkan haday arinta ay tahay oo maanta lagu dhaliilayo dawladda deegaanka ee Mustafa oo 5 bilood ama 4 bilood ay jirto إن أي سجن يا سيدا وكل واجي محمد عيسى سيد ديمقراطية ده حرة إن كتر تمان هدئ كقول استان أودك اللي رأي أنا مرنبا سيدا من رئيس الوزراء أنا أقول كل واقع إت الله رعد كدي ده إن إسبدل كان حر استعد أما فدرال هالنقطة أما دجان كهالنقطة وها وعد بيرينا نعك تمرينه مركب كوحدا سيؤدون إسا إن ماشي شلي ummadan ay ka soo baxday godkii iyo mugdigii shalay ummada ku soo baxday ee doonaya inay ku soo celiyaan haday wax dhaliilanayaan haday cabasho qabaan si tartiib ah oo nidaam ah intee la faristaan ee madaxweynaha la faristaan ee xisbiga la faristaan haday is afgara waayaan oo diyaash dhaqanka culimada diinka wax garadka intee la faristaan khilaafkoodi sida wax xalin lahaayeen ayaa loo baahan yahay miya loo baahan xog iyo arqalada iyo arrimta inay u maleeyaan inay ku guuleysan doonaan أدوك ما سنت هاي داير بدن كذي هذا كأنه شرح خير الله فيو نمان كان هو إسبدل ديد بدل كذي وحي أديد يعني وحوي يعني وحي كوسة يعني إنه أبنها يعني حوج جايدات كوه يصير يحوله أي دعيل يحيال بدن بي ما شكوسة يعني مركز تان رجلا جلزي إن أي ديب أصور نقدا هو أي إسكو ضيان يدو ليس بلوت بل جارين إن أي مكرنا سادنا ديب صار فرعان waa wadan kii intay afkan bi nooc kala intay ku qabsadaan xisbiga iyo meelaha ay ku soo maraya yaani ay sida isku dayaan in ay waxuun sameyn karaan iyo dibkii soo sheegnay oo dhan sameeyay inay ku dhacday su'aasha ugu fiican taas ay ahay baan filayaa taas marka laba sababood ay ku dhacaysaa insaan qabo waan sandaran garaad bin aadan baan ay walaalahayna way ka jawaab way ku dar doonaan dareeraa mid ka badu waxa ay ahay markii la soo yabyabayay nidaamkan iyo wanaagan aynu haysano maanta ayaa waxa iiga dhex muuqatay in xariis badan la sameeyay walaalkeen maxamed ciiso kala u sheegay taasina ay sababtay in dad xataa nidaamkii hore ka tirsan ay dib ugu soo noqdaan oo si sumad dowriga ay soo galaan markay soo galeen oo kuwaas ay halka istaageen ayaa hadana waxay takale labadna waxay noqotay xurriyad farabadan baa la helay xurriyadkii la helayna dadkay uga mid ahaayeen hadii xurriyad uu qoon tahay haduu qof yacni siduu doono oo hadli karo siduu doono oo dhaqmi karo aan idan garan sakaale oo fariisoo oo xil weydiinay sub kale oo saddexaad oo ku dari karaan waxay tahay yacni dadkii gabood falka sameeyay oo aynu wada garanayna dhammaantood hebel iyo hebel iyo hebel iyagoo xurriyaadkaas ka faa'iideysanaya ayay suuqa iska wada joogaan taanis bay taasna u noqotay saddexda markii la isku daray ayay yidhaahdeen intay is eegeen oo intaa isku fiiriyeen war meesha waxbay nagama xigaana meenu qabsano لكن waxay iloobeen in duufeen in shacabku shalay ku leeyahay samaysan hor jeesay maanta la u diidan yahay halkii aanay waxay doonanayaan waxay isbeddel sameyn karaan mid kale labaadna wuxuu yahay walaalii ci beela tan yaa iyo kuno inta waxay ku jiraan maleek hadda dadku maayno kala meel badan dad akhdo 42 ka saab waxay ka sheekeynayaan deegaanka waxay taa kama sheekeyaan degan keenna wuxuu noqday dhufays ay dawladda deegan oo ceebaha adduunka ku qasay jiraan wuxuu noqday dhufays ay ku tusaan in Soomaaliya aan fariis ku dhacsan yihiin in Soomaaliya oromo ay ku dhacsan yihiin in Soomaalidu gudaha ay saysato waxaana ay dawladda dhex mas'uul ka tahay taas bay iyagu u sawirayaan nabad lagu wada jeedinayaa
ay u isticmaali jireen oo kale ay u isticmaalaan taana waxaan xasuusin lahaa in TBLF ay in OBD ay la mid ahayn TBLF sidii ay u shaqayn jirtay TBLF ay u gumaysan jirtay qowmiyadaha kale ay isugu jiri jirtay ay isugu jabin jirtay oo jidooda ay ka duwan tahay inay taana aad u fahmaan baan ku celcelinayaa intaana waqtigu ka dhumay hadaba aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijkeenana gabagabo ay maray Sheikh Horseedow isbeddelkan hadda yimid isbeddelkan shacab baa iskale isbeddel kaani maxaa looga baahan yahay shacabka sida hadda maxaad shacabkaaga farriinta aad u direyso si isbeddelkan ee garab istaagaan ee xukuumadan cusub ee garab istaagaan maxay tahay farriinta aad u direyso shacabka in ay ilaahay ku shukriyaan ilaahay siyaabaha loogu shukriyaan waxaa ka mid ah nicmadu ilaahay ku siiyay inaad ilaashato runtii waxyaabaha jiridhicada igu keenay waddankii markaan aaday waxaa ka mid ah in dadkii ay dad walaalo a noqdeen oo meel wada jooga nimcada saasa iyo xoriyatul qowlka saasa iyo horumarka hadda aan higsanayno in la ilaashado isla markaana laga ilaaliyo oo laga yureeyo kuwa nicmada addoommada ilaahay ilaahay siiya cadowga mar walba ku ah kuwa ka dhex baayac mushtara kuwaas in ay ka ilaashadaan una midoobaan xukuumaddooda hadda jirtana ay ku daba faylaan oo wixii ma aragtay wanaagana ay ku raacaan wixii markaa basharnimo iyo khalada yimaadana iyagoo usoo maraya nidaamka wax lagu saxo midnimada la ilaalinaya mugdigii laga soo baxayna ka taxadaraya inay ku saxaan marka inay u midoobaan nicmada ilaahay siiyey isla markaana iska yureeyaan cadowga raba inuu nicmada ka qaato taasaan fari lahayn shacabka isla su-aashaas ayaan ku weydiinaya barnaamijkeena ayaan garmaysaa bulshada somali state ee bulshadeeda ee xukuumaddan iyo isbeddelkan cusub ee u timid si ay garab istaagi lahaayeen ee horumar ay gaari lahaayeen aan colaadan iyo isqabsigan iyo dadkan ay doonayaan inay arrintan ay muujiyaan inay laga guulaysan lahaa.